munaasabadda xil wareejinta guddoomiyihii hore ee degmada agabar iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka soo qayb galay munaasabad ballaaran oo xilka lagu kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee degmada agabar iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmadaasi. Barasaabka gobolka gebeli, maayarada degmooyinka gebeli, arabsiyo, wajaale iyo xogeyaha dowladda hoose ee magaalada arabsiyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiga talada dalka haya ee kulmiye salaadiin ganacsato haween iyo dhallinyaro iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi labada mas-uul xilka kula kala wareegayeen ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo haweenka degmada agabar iyagoo ka hadlay baahiyaadkooda ka jira degmadaasi. Ayno waxaase leenahay ku soo dhawoow aduguna dogoyin badnaga wasaystay dhamaystira adeegyada dowladdu intii badan laga ka maqantay keliya waxaa ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ee intikeedaabu degmo looga baahana way ka maqantay meesha. Maalinka hore wax badan buu qabtay, wuxuu qabtay wanaagsan yahay inaa ka tirahaysiin, wuxuu dabeeyaaa ka qaatay. Maalinka dambe cusubna waxaa leeyahay waa waxqabad baa laga baahaya isaa qabta ee waajibkiisa guta allah kaa yeela adiga lagaa leena waxaa leenahay dadka reer agabar horta farkeedisa uma dhaqno. Waxaa leenahay qofka haddii ula shaqayn waayo oo odayaashu la shaqayn waayaan oo dumarka la shaqayn waayaan oo dhallinyaradu la shaqayn waayaan waxaa ma qaban karayo qofku waxa uu waa in lala shaqeeyo, waa in wax lala qabto, waa in la iska rabtaado, waa in meeshii ku adkaatada lala duqeeyo. Maamulka haddii aanan odayaasha iyo maamulka maanta qofku aanay soo raacin oo uu keligii maalinyagaan kaa yimaado ee waxa laga yaray isagana waa mid wax badan laga qabsan waayaan. intii wanaagsaneed iyo wixii uu qabtay intuu mas-uulka degmada ahaa inuu ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo uu sidoo kale bedelkeedoo khayr qabana siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaynu ugu ducaynaa inuu ilaahay mas-uuliyadda culus uu ku asturo dardaaranna intii laydin baanu leenahay. Kolle degmada agabar waxa weeye intaa la sheegay waanu ka markhaati kacanna, waa degmo weyn oo dad badan oo ilbaxa oo wax la soo baxa ay ku nool yihiin. Waa degmo dhulkii ugu badnaa ee gobolka gegeley mas-uul ka ah, waa degmadii xeebta gobolka lahayd weeye. Inta oo odayaashu sheegeenba runtii waanu ka markhaati kacan. Waa Mustafa Axmed Samakaar, African Cable TV, magaalada Hargeysa.